maalmahan waa maalmo muslimiintu ay aad iyo aad uga daqnanayaan, ugana xun yihiin waxa dhagahooda ku dhacay, indhahoodu ay arkeen oo gefka weyn ee loo geystay khayru khalqillah khaatamu lambiyaai walmursaliin. Rumaynta nebiga la rumeeyo sallallaahu calayhi wasallam qofka islaamnimadiisa ayaa ku taagan in ilaahay soo saaray nabiyullaahi muxammed, in ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ka dhigay khaatamu lambiyaa, in ilaahay uu ka dhigay risaaladiisa mid caam ah oo khalqiga oo dhan loo diray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waladii nafsii biyadihi laa yasmacu bi axadun min haadihi lumma yahuudiyun walaa nasraani thumma yamuutu walam yu'min biladii ursiltu bihi ila kaana min asxaabi nnaar. Ilaahay baan ku dhaartade qof imaqlaa ma jiro, ama yahuudi ha ahaado ama nasraani ha ahaado, kuwa aan diinta haysanna waa min baabi awlaa, markaasna dhimanahaya isagoo aan rumaynin rasuulkii ilaahay inaan ahay iyo xaqii la ila soo diray, ilaa kaana min asxaabi nnaar, wuxuu noqonayaa asxaabta naarta ilaahay ugu talagalay buu noqonaya. Jinni iyo insi, yahuud iyo nasaara, cawaanta gaalada, meel kastoo ay joogaan, nebi Muxammed inay rumeeyaan oo raacaan ba ilaahay ku adoonsan, asagaana ambiyada lagu khatay, walaakin rasuul allah wa khaatama nabiyiin. Ilaahay soo saaridda uu soo saaray waa naxariis, ilaahay khalqigiisa uu naxariisan, wama arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxa ilaahay u soo saaray inuu dahiro oo gaalnimada iyo xumaanta ka dahiro, islaamka iyo akhlaaqda wanaagsan uu ku tarabiyeeyo. Ilaahay baana noogu mana sheegtay, laqad manna allaahu cala almu'miniin id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum lkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafi dalaalin mubiin. Adduunkii oo gubanahaya, qofba qofuu ka xoog badan yahay cunahayo, rixm iyo qaraabo aan la iskugu naxariisanahayn, xalaal iyo xaaraam aan la kala saarahayn, ilmaha dhashay oo gabdhaha la duugahayo, qofba qofuu ka xoog badan yahay suu raba ka yeelahay, jahligaa lagu sugan yahay, ilaahay aan la aqoon, kayrkii la caabudayo, ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaalaa mugdigaas faynuus baxaysa oo nebi Muxammed ilaahay ka soo dhexsa. Ilaahay uu yidhi qum fa andir, istaag oo khalqiga dhan u dig. Wuxuu uga digahayaa? Cadaab buu uga digahayaa. Rusulan mubashiriina wa mundiriin lialaa yakuuna linnaasi cala allaahi xujatun bacda rusul. Waxaa ilaahay soo diray rusul bishaaraynaya oo digahaya, waa silsilad isku xiran oo taxan weyn. Rasuulkii ugu horreeyey nebiyullaahi Nuux ayuu ahaa, kii ugu dambeeyana waa nebiyullaahi Muxammed oo ugu fadli badan rususha iyo ambiyada iyo khalqiga oo dhan. Rasuulka ilaahay noo soo saaro raxmadda ah, xuquuqda inagu leeyahay waxaa ka mid ah rumaynta aan rumaynayno, inaan maxabba iyo galgacayl aan qalbiga ugu hayno, inaan ka jecelnahay nafteenna, waalidkeen, ilmaheenna, dadka dhammaantood inaan ka jecelnahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Ilaa uu iga jeclaada ma rumaynin waalidkiis iyo ilmihiisa iyo dadka dhammaantood
cumar ibnu khataab markuu yidhi wax walba waan kaa jeclahay naftayda maahane ma aadan gaarin buu yidhi markaasuu yidhi hadda ayaan kaa jeclahay naftayda maahane hadda ayaa gaartay baa nabi yidhi calayhi salaatu wasalaam maxabada sidaas ah ayaa la rabaa qalbigaaga inay degto waxaa ka mid a nusrada nebiga loogu gargaarayo oo loogu hiilinayo oo lagu garab istaagayo nashru dacwatihi wa diinihi diinkii nebi moxamed inaad noolaysid oo faafisid hadday tahay caqiidadii hadday tahay akhlaaqdii hadday tahay dhaqankii u xambaarsanaa nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam qofka jecel waxaa ka muuqda oo ku arkaysaa wixii nebigu neceb yahay buu neceb yahay wixii nebigu jecel yahay buu jecel yahay wixii nebigu samayn jiray buu samaynayaa intuu ka awoodo sidaas ayuuna qofku nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu gargaaray oo ugu heliyay awaamirtiisi inuu fuliyo inuu adeeco wa in tutiicuuhu tahtaduu baa ilaahay yidhi subxaana wa tacaala maxabadaa qalbigaaga markay degto oo nebi maxamed aada u hoggaansatid amarkiisii wmaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu wa rasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara haddii ilaahay amar uu soo saaro rasuulku amar bixiyo wax khiyaarihi kama furna qof iimaan leh mu'minad iyo mu'minba wax khiyaara kama leh waa inaad ku qanacsan tahay oo rumaysan tahay waa inaad aaminsan tahay oo rumaysan tahay dariiqa jannada lagu gelayaa waa hal dariiq waana dariiqii nabiyullaahi muxamed sala allahu calayhi wasalam waa inaad dariiqaas aada barataa dariiqaas unbaa jannada lagu gelayaa ma aha waxaa bidcada ah oo khuraafaadka ah oo adigu aada u taqaanin dariiq wanaagsan inaad tahay ma aha waa inaad camalkaaga u bandhigtaa dariiqii nebiga sala allahu calayhi wasalam ma yahay oo ma samayn jiray nebigu saxaabadii camalkan ma lagu yaqaanay dariiqaas oo keli ah ayaa ilaahay janno ku bixiya waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minh wahuwa fi lakhirati min alkhaasiriin islaamka meelaan ahayn qofkii ka raadiya waxa weeyaan ilaahay waxba ka aqbali ma ama yahuudi noqo ama nasraani noqo ama wax kala sheego ilaahay wax uu ka aqbalaya ma leh jannana ku bixin mahayo ilaa islaamnimadaas keliya mooyaane dariiq loo marana ma leh ilaa dariiqa nebiga mooyaane calayhi salaatu wasalaam waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam xuquuqda ummaddiisa uu ku leeyahay ka mid ah addifaacu can in nebiga la difaaco waxaa lagu difaacayaa nafta iyo maalka iyo carabka iyo qalbiga oo cidda neceb la nibcaanayo intaba nebiga waa lagu difaacaya lisaankaaga waa inaad nebiga ku difaacdaa oo aadan aamusin oo nebiga aada garab istaagtaa waa inaad maalkaaga ku difaacdaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam dariiqiisii faafinta diinka lagu faafinayo iyo xaqa lagula dirinahaya cadowga waa inaad maalkaaga aad ku bixisaa oo ku garab istaagta oo maalkaaga diinka iyo nebigaba aad ku difaacda waa inaad nebiga calayhi salaatu wasalaam yaddaada iyo gacantaada aad ku difaacdaa waana xaq uu kugu leeyahay lituminuu billaahi wa rasuulihi wa tucaziruuhu wa tuwaqiruu weynaynta nebiga la weynaynahayo iyo qadarinta la qadarinahayo waxaa ka mid ah in wax alla waxaa xun oo dhan laga difaaco nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaahay sunnadiisa waxaa ka mid ah dadka ambiyada aflagaadeeya oo ambiyada ilaahay tacniya oo ku jees-jeesa oo yasa oo liida meel xun ayay ku dambeeyaan ilaahayna waa cadaaba waana dulleeyaa fi dunya wa fi lakhira adduunka iyo aakhiradaba ilahay waa ku dulleeya intaynan aakhiro gaarin adduunyada ayaa ilaahay ku dulleeya subxaanahu wa tacaala ilaahay waa ka odhanaya walaa yazaalu aladiina kafaruu tusiibuhum bima sanacuu qaaricatun aw taxullu qariiba min daarihim xataa yaatiya wacdu llah ilaahay subxaanahu wa tacaala masaa'ib ayuu ku dhifanaya gaaladii xilliga nebiga joogtay kuwii ugu sharta badnaa adduunka ilaahay ku dulleeyay ayna abuu jahal wa ayna abuu lahab tabbat yadaa abii lahabin wa tab qur'aan adduunka oo dhan intuu jiro la akhrinahayo oo qof kasta oo mu'mini akhrinahayo ayaa lagu soo dejiyey ka hadlaya gaal ka mida gaaladii nebiga dhibi jiray calayhi salaatu wasalaam ayaa ilaahay ku dulleeyay adduunka waa bakhtiyey dulli buuna ku dambeeyey
aakhirana naar ilaahay uu ballan qaada ayuu ku dambeeyay. Waan rumaysannaha inuusan ka badbaadahaysinnaba ilaahay uu geliyey. Aawa abu jahal yaa ka kibir badnaa? Dadkaasi xaggee ku dambeeyeen? Adduunkaa lagu laayo, lagu baabi'iyey, cadaabkii ilaahayna way galeen, wayna cadaabayeen. ذاتك أنبياء إله الدلية إله سبحانه وتعالى وما يعلم جنود ربك إلا هو قفك أقصدي نبي إله إنه أفلق دي أعاي أوحك الشيغ أقول لي ده وقف عن نفتي سأضنين الدون كان النرال كرب إنه كنا لا ده آخرنا عن رجك قبين ويا قفك إساقا إلهي وحول لي إنا كفيناك المستهزئين أنا قاك كافينا، كوا كوجس كيسيا نبي الله محمد أو أنا قاك كافينا، وح إلهي كوا كافينا يبي أتقانا، سيد إلهي أو كافينا مي أتقانا، قارب النبي عليه الصلاة والسلام مال محفل كل عاي، تاريخ ذي كطالع، قالع، مركز وح هلك كسر حركة جوستي أي، مركز مدح كجوي. وكتشف اي حرام ايا النبي اكتي سلقو عاي عيدا كي وحو النقضي الهي كصل لدى اي انو الدلو نفتو كدقول الهي سبحانه وتعالى عدة كدفاع يا انبيا ديسا يا الرسوش ديسا الهي سبحانه وتعالى ما يقع نبي محمد ذاتك عليه الصلاة والسلام كهضل يا الدفاع يا اسكو مدى معها اسكو اللقد معها isku qaarad ma joogan meel walba ka dhawaaqaya muuminiinti qof walba meeshiisu ka xanaaqay maxaa mideeyay waxa mideeyay nabiyullaahi maxamed sallallahu alayhi wasallam iimaanka qalbigooda degay ba mideeyay waxa mideeyay waxa gubahaya lagama aqmaro kitaabkooda ya nabigooda ya rabbigay caabudayaan dad laga aqmara ma aha hadii hooyada iyo aabaha la dilo adiga iyo walaalaha unba ooyi لكن واحد أقول أنا سامي محمد قيمها إلهي أني علي هل كلمة هدي اللي جاي له هذا خلق إلهي وأنا سقونن أقف ما يشتكي يستعجل هقول اللي جاي لي كرا قف سد اللي قوم بدو هقول اللي جاي لي كرا وإله شرفت يقيمها أسي عز يقيمها إلهي أني علي وإن حسوسنا نا وحين نقول ليه قلنا يساء عدا وده إن أجانه يوحى إنه قام وين كود مش أجاري يين عشان وين عدا وده ده أنا جانا جهدي وين قلنا اللهم إنا نجعلك في نحوره ونعوذ بك من شروره اللهم عليك بمن آذى رسولك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم عليك بمن آذى نبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم يا ذا الجلال والإكرام ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.